qof dumar waaye macnaha qof dumar hadii caloosha xabad looga dhufto qofka faramtid ayuu leeyahay faramtidkaas oo ah macnaha qofka maareen iyo wuxuu leeyahay inuu ilmo dhalo iyo in macnaha futurekiis wax oo ka sii leeyahay marka waa qof dumar dumarka macnaha waxa laga sameeyay waa ogtiin waa feer adag macnaha feer qaloocan oo kale marka waxa leeyahay aad iyo aad ayaa ugu dhacaleena gabadha Soomaaliyeedna Allah noo caafiyo gabadha isbitaalka ayay taala ma sha Allah dadka Soomaaliyeed oo taabanayna waxa leeyahay u soo duceeyay website-ka war cusub ayaa kaamirada la dhex maray Soomaalida degan Oslo gaar ahaan xaafadda Groenland oo lagu toogtay gabar Soomaaliyeed walaal magaciidina horta magaci waxa la dalmar ninkan Sadam dalmar see u aragtaa adiga in hooyo Soomaaliyeed booliska Norway ay toogtaan horta walaal waxa uu arkaa fal aad iyo aad u xun gabadha Soomaaliyeed oo meeshan lagu doogtay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Oslona macnaha wax fal aad ugu xumaadeen mid koowaad gabadha la doogtay waa gabar Soomaaliyeed waana ka danqanaynaa maadaama ay Soomaali ay tahay dhul macnaha dagaalo ka socdaan hadan dadkii oo imaadeen meeshan inay amnigoodi iyo sidooda ay ku maalkasnaa marka waxa uu aragnaa godka guur qanjo guur saasoo ay tahay meesha macnaha nabadii aan u soo doonana hadii xabad nooga bilaabatay mid koowaad gabadha ninka dilo waa nin adiga Afghanistan sida dadka dhahayeen oo boolitiga kamid ah marka waa wax kale oo aad adana ugu danqano maadaama ay jirto hadii ifan fal kale sheegay gabadha waxa la sheegay inay midaheysatay markii ay wiilka yarka macnaha wiil dilay sida anaga macnaha ku maqalnay ilaa anaga goob joog markaas ma ahayn laakiin ifan hadii taas ay dhacday ninkii inuu caloosha xabad ugu dhufto ma ahayn dhalinyarada Oslo hadaan nahana macnaha waxa waaye waa si wax aad ugu xumaano waana dhaleecaadina waxa ka wada caloosha in loogu dhufto xabad ma ahayn waxaan ka wadaa sida dhacdadii maalmo hore meeshaas ka dhacday gabadha waxay ugu dhacday xabadda jirka dhanka hoose ee qaybta caloosha qaybtaas caloosha ay ugu dhacday marka waa wax aad u xun nin macnaha boolitiga gabar Soomaaliyeed macnaha inuu caloosha xabad ugu dhufto lugta ugu dhufan kara gacanta ugu dhufan kara meelaha gulgul duwan oo jirka kamid ugu dhufan kara qof dumar waaye macnaha qof dumar hadii caloosha xabad looga dhufto qofka faramtid ayuu leeyahay faramtidkaas oo ah macnaha qofka maareen iyo wuxuu leeyahay inuu ilmo dhalo iyo in macnaha futurekiis wax oo ka sii leeyahay marka waa qof dumar dumarka macnaha waxa laga sameeyay waa ogtiin waa feer adag macnaha feer qaloocan oo kale marka waxa leeyahay aad iyo aad ayaa ugu dhacaleena gabadha Soomaaliyeedna Allah noo caafiyo gabadha isbitaalka ayay taala ma sha Allah dadka Soomaaliyeed oo taabanayna waxa leeyahay u soo duceeyay gabadhan macnaha Soomaali waa naqaana midi waa la iska qaataa midida Soomaaliyeed waa la isku waabiyaa marka waa wax aad iyo aad ugu xunaan leena waa wax macnaha ka mudaharaadeen aan u adkeysan karin hadii san sii socotana macnaha waxa waaye waa mudaharaadena shucuubteena soo bandhiganayna